بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو عبد الرزاق محمد شيخ وحانا ياقاسمها قود يدالد وحبرشة اف بنس وحان مالمهان كوكو دجرنا دبالدقي آن او دبالدقي ني شاني اللواتن سنة قردي كسو ريغتي آساسكي دالد وحبرشة اف بنس او كو بيغان افري طبان كجنوري وحان مالمهي او دنبي نسو غاراي دنبالا نوغ ايمان آيا قلن جبياشي دالد وحبرشة اف بنس او كسو غان دوني دافهي دكالدوان ayaga oo rabay inay ka qayb qaataan hambalyada munaasabada 25 sano gurada waxa farxad weyn noo ah inaan idin la wadaagno linkiga hoose ee aan noogu soo gudbin kartaan dareenkiina idinka ku cabiray waxa idin ka dhigan tahay inaad ka mid ahaydeen ardaydii ka qalin jabisay dalada waxbarashada FBNS waxa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo ardaydii noogu soo dirtay linkigaas ee dambaalada ay naga soo gaareen anagoo kula wadaagi doona bulshada beejiska dalada waxbarashada FBNS ay ku leedahay social media gabagabadii waxaan leenahay hambalyo 25 sano oo badbaada bulshada magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ahmed Ibrahim kana mid ah ardayday ka aflaxday kana qalin jabisay dugsiyada dalada waxbarashada FBNS ay soo maamuleysay haddana wali gacanta ku hayso waxaanan ka mid ahay ardaydii ka qalin jabisay muddadii la soo dhaafay haddana waxaan ahay maamulka dalada mid ka mid ah aan xafiiska maamulka maaliyadda waxa intaa ay sii dheer inay daladu leedahay macad tababarro macalimiin oo aan ka mid ahaa macalimiintii ka qalin jabisay sanadkii 2009kii fursadna aan u helay inaan dhammaystir ka sameeyo jaamacadaha gudaha kadibna ilaa heerka labaad ee jaamacadda aan gaaray aniga oo fursadaas ama fursadahaas ay dalada waxbarashada FBNS dhalinyaradii iyo ubadkii Soomaaliyeed ee muddadii wadanku uu qalalaasaha ka jiray ay ku soo badbaadisay ka mid noqday fursadna u helay waxaan leeyahay hambalyo waa 25 sano guuro ka soo wareegtay xilligii la aasaasay dalada FBNS kuna beegan 14ka bisha January waxaan leeyahay hambalyo 25 sano oo ah badbaado bulsho wargelin muhiim ah isbitaalka albarakaat wuxuu dhamaan bahda caafimaadka ogeysiinaya inuu u diyaariyay qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaan plastic and cosmetic surgery oo hore aan wadanka looga sameyn wixii faahfaahin kale xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda ama email-kooda admin@albarakaathospital.com